ciidamada puntland waa isku cadow bay leeyihiin meel kasta ay joogaan laba cadow ma leh hal cadow bay wala leeyihiin taarkad baa noo wala sawiran inaan annaka layska kaasi horjeediyana waxaanu qaada karaa maaha xarunta guud ee taliska hay'adda difaaca Puntland ee BSF ee magaalada Boosaaso ayaa maanta lagu soo bandhigay askar ka tirsan ciidanka daraweeshta Puntland kuwaas oo iskaga baxay dhaqdhaqaaqyada ciidan ee ka socda magaalada Boosaaso isla markaana ka dhanka agaasimihii hore ee hay'adda BSF iyo ciidanka wata ee ku sugan magaalada Boosaaso saraakiil hadashay ciidankan ka goostay daraweeshta Puntland isla markaana ku biiray ciidamada BSF ayaa waxa ay sheegeen in akolkii hore laga keenay xiriyaha ciidan ee ku yaala gobolada Mudug iyo Sanaag si ay uga howlgalaan magaalada Boosaaso isla markaana dagaal ay ula galaan ciidamada BSF oo hoggaaminaya agaasimaha diiday inuu xilka wareejiyo sida ay sheegeen saraakiisha saxaafadda kula hadashay xarunta taliska guud ee hay'adda BSF ay ku leedahay magaalada Boosaaso waxaan lagu kalifay waxaan iyo waxaad weerdhaan walaalihiin aad isku difaacatiin sida markay xaaladu noqotay waa ka soo baxnay waxa uu ciidankayga aan difaaca la soo gal waxaan lagu baaqaynaa dhamaan meel kasta ciidamada joogaaniin ciidamada Puntland waa walaalo waan wada shaqeyn jiray goob kasta aan wada joognaa waa shaqeynaa meel kasta aan joognaa ma kala maarno wax kasta waxa weeye amnaaga amnaaga xumaadana waxa weeye ayankan waxa weeye baalkan la yahay shaqeyn saxanba wax ku cun jir saxanba wax ku cun jir wixii naga go'a kolay wixii naga go'a jiray waxay ahayd wixii ambasaanada amba huba waxaanu ka taageeray naga taageeri jiray aad iyo aad waxa u qayb qaadan jiray ciidanka BSF waxaanu qaadan weynaba nagu noqotay wax maqbuula weynana nagu weyday sidaa daraadeed baa lagu soo bedelanay difaaci hore Puntland imika hadda difaac Puntland baan joognaa ciidamada Puntland waa isku cadow bay leeyihiin meel kasta ay joogaan laba cadow ma leh hal cadow bay wala leeyihiin taarkad baa noo wala sawiran inaan annaka layska kaasi horjeediyana waxaanu qaada karaa maaha waxaanu yeeli karnaa maaha waxa weeye taasaanu horta nagu kaliiftay iyo maamul xumo annaka ciidankayga dhexdiisa ka jirtay inaanu ka soo wareegno difaaci hore ee Puntland aanu daraawisheed iminkana aanu nimaadno difaaca BS waxa weeye walaalaha iyaga naga haray ee difaacyada daraawishaha naga haray waxaanu leenahay war ciidanka Puntland ama BS ahaado ama saara soomaa ahaado ama daraawisha ahaado taa cadow hal cadow bayna wala leena yaan ina kale iska kaysi horjeedin oo ina kale ku guuro maaha ka dhimalaya iyo ka dhaawacmaya iyo ka ilaalinkiisa walaalkiisa iyo waynaga iyo ka saaxiibkiisa tilayada waxaan leeyahay arinta nin injoo kugu doonaya yuunan macnihii yuuna dalka burburin lahay dalku waa dalkiinii ka u shaqeysan iyo ka waa sumid soo dhawaada baan leenahay gacmo fulan baan ku soo dhaweynaa xaladu waa meeshiini xaladiinii ciidankan maanta noo yimi ciidamadu hadday goostaan meel kale isaga goosan jireen laakiin waxay ka soo qayb galeen xero Puntland ka soo goosteen xero Puntland way joogaan waxaa weli dhaqdhaqaaqyo ciidan oo iska soo horjeeda ay weli ka socdaan magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga ee dowlad goboleedka Puntland halkaas oo ay ku wada sugan yihiin ciidamo kala duwan oo ka tirsan dowlad goboleedka Puntland iyo ciidanka hay'adda BSF kuwaas oo sheegay in aynan aqbali doonin xil wareejin uu sameeyo agaasimihii hore ee hay'addaas oo xilka uu ka qaaday madaxweyne Saciid Cabdullaahi Dani oo muddooyinkii la soo dhaafay isku shaandheyn ku sameeyay saraakiisha ciidamada waxaa soconaya dadaal ay sameynayaan isimada Puntland iyo mas'uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka isla markaana xal loogu raadinayo xiisadda wali ka taagan magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari inkastoo dadaaladaasi wali ay socdaan haddana ciidamada Puntland ayaa qaarkood wali waxa ay ku sii qulqulayaan taliska xarunta hay'adda BSF ee ka soo horjeeda ciidanka kale ee la geeyay magaalada Boosaaso horeen dad CBA Muqdisho hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasto aad dirtaana oo ku bilaash isticmaal shabakada ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8 eber 8 afargeys ama
حدق لبا إبر لبا أفرجيز تيو تيو وتلسوم.